halkani aanu ku sugannahay waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan wadooyinka halbowlaha ah ee Hargeysa. Waxaan u kurgelinaa xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarta da'da yar ee ka ganacsada kaariyoonlayaasha kala duwan. Dhalinyartani oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay cabashooyin ba'an ka muujiyeen dowladda hoose ee Hargeysa, oo ay sheegeen inay ku hayaan tacadiyo aad u badan kuwaasi oo ka qaada kaariyoonlayaashan ay ku ganacsanayaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen, wuxuu ilaahay deen ugu talagalay inaan masaarifta aan ka helna iyo xaqul in masaariftayada oo dhan, laakiin waxaan ugu daray in dowladda oo si xun loo eryata oo maalmahan ugu dambeeyey inta taliyayaasha hore la bedelay si xun u gurta kaariyoonlayaasha cadaadiska la qaatay, waxaan ugu daranba 100 kilo ganaaxa marka xerada la geeyo oo qasaba amba cirka ka keena mar dhulka ka keen adoo aftixinba salaada hore ayaa 100 kilo shil laga rabaa. Dowladda hoose arrintan ku shaqada leh miyay taali kari weyday inta laydin eryeeriyanayo goob ka duwan goobtan oo aad ku ganacsataan oo idin dhisto amba idin geyso? Dowladdu iyo ka eeganayatay ina meel kale muhiim sarabada Hargeysa ku filay dadka oo 300 laga dhiso dadka laga kareeyo oo khatakhata dollar laga kareeyo. Maxaa fariineed ugu dambeyn u diraysaa dowladda hoose si aad noloshan uga baxdaan oo aad nolol kale u gashaan? Dowladda hoose iyo dadka meel u sameysan u dirilay koo aan ku shaqaysano anaguna hadaan doono lacagtaan bixinno aan ku shaqaysano anu wuxuu ku xoogsano in loo sameeyo eriidka iyo cadhiskaas waa dhib, balse mid baa jirto midna wuu ku fiicantay wadanka la ilaaliyo wuu ku fiicantay. Maanta haddii aan la yariyin baan la qaban dilaa midaasa kaariyo la dhigaya annagayga joognaa laamidaasan ku fidan haddaan la qabanayn wadadii midaasa ku xurbisa arsuciina shaqadoodii wata dowladduna shaqadoodii wata ciidamada booliska dowladda hoose kula caqdan way jiraan, laakiin sida dawey dadka wata sababtoo ah dadku hadda in la baacsan meesha guryaha ka dhigan way degan yahay wadadan way xilmaysaa. Taa daraaddeed waxay u noqotay dowa dadka in la baacsan marka la iska ganacsadaan mar ay dowladdu is baacsato. Waatay maxaa fariin ugu dambeyn aad u dirisaa dowladda hoose? Waxaan ku lahaa fariin dayni si waan dadka u dhaqmaan ama dadka xoolaha ka dhacdeen kana dadayaan marka diidanayaan xoolaha si waan ugu dhictiraan hawlaha way neeriyadaan ilaa alaabtu inaga jijibiyaan way daadiyaan haddana lakiin waan iska guranaada ma soo noqono. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed iyo sawir qaade Axmed Qani, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.